الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed umada aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020 aan xaqiijinay xaaladii ama keyskii ugu horeeyay oo coronavirus ah. sidaad la socotaan waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu hayay airportka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa aad iyo aad ugu koreeyay. waxay ahayd taxadar meel loo asteeyaa la geeyay waxaana laga qaaday wax walbana waa la baarayay. waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaado caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. saakay ayaa resultigi jawaabtina loo keenay hal qof ayaa cudurkii qaba. waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyay uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed waa muwaadiniin Soomaaliyeed inay dad aan wax calaamado ah symptomski cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin ay caafimaad qabeen ay haddana wada ladan yihiin laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. dadka meel ay ku karantiilan yihiin sidaad la socotaan usbuucyadii dambe oo dhan dawladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. waxaa la sameeyay meelo lagu karantiilo dadka ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheeda. meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo aan bulshada lagu deynin ilaa laga hubinayo laga qaadayo baaritaan la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. dawladda dadaal badan ay sameysay meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar waqti yar gudaheeda waliba aad loogu dadaalo la isugu tagay dawladda xubnaheeda kala duwan xafiiska ra'iisul wasaaraha uu hogaaminayo. waxaa la sameeyay waxaa la diyaariyay isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan lagu daaweeyo. isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyay waa la baneeyay waa la diyaariyay si looga hortago in qofkii uu soo rito xanuunka uu u dayacmo. dadaal badan ayaa jira. qalabkii qaar waa la dalbay qaar waana loo keenay. wax dhib oo hadda ka muuqda dadkaas iyo qofka cudurka viruska korkiisa laga helay ma jiraan. waxaan rabnaa ummadda inaan u xaqiijino inay isdejiyaan aan la socodsiin doona mar walba xaaladda meesha ay maraysa haddii ay wax soo kordhaan laakiin wacyigelintii wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso hay-adaha dawladda culamaa u diinka masaajidyada qaybaha kala duwan ee bulshada ay isugu tagtay way soconaysaa. waxaan ka codsanaynaa ummadda inay dadaalaan inay taxadaraan ayagoo aanan argagax isgelinaynin ama dadka gelinaynin in ma aragtay wax kastoo lagu yareyn karo inuu cudurkaas fido in lagu yareeyo nadaafadda in lagu dadaalo in la iska ilaaliyo goobaha ay dadka ku badan yihiin in shirarka ay baaqdaan haddii laga maarmo intooda badan safarada la gaabiyo si si loogu hortagi karo cudurka inuu faafo. waa idin xaqiijinaynaa mar labaad dadkaas waa caafimaad qabaan waa korkooda waa malaha calaamado waa dad aan maalin walba la arko takhaatiir u tagaan la keergareeyo. halkaas qofna waxaan ilaahay ka baryaynaa in insha Allah tacaala uusan ma arko u dhibtoonin uu ka bogsoodo laakiin waa xaqiijinaynaa dadka waa fiican yihiin meela lagu haayaa. dawladana dadaalkeeda aad ayuu u badan yahay sidii looga hortagi lahaa muwaadiniintii Soomaalida ee imaanaysana meel in la geeyo meelahaas ka imaanayso cudurka uu ka jiro xaaladaha cudurka uu ka jiro in iyagana lagu hayn doono meel gaar ah ilaa iyo in intii laga xaqiijinayo inay cudurka jirkooda uu ku jirin insha Allah tacaala. waxaan noo wada rajeeyay ilaahay inuu wadana xafido. السلام عليكم.